كره وعره وراكسن دلها انتين باي خيارتها ودنا قال حدي داي ومركل اي برامج كان فاقدا دوررك قد بدا دوررك ان اكو مغلي دونتا انه حاكم اذا وراركي ugu dambeeyay dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia xaaladda cirka isku sii shareereysa dulanka Ethiopia dowladda Ethiopia ayaa sanadkan 2017 uu aasteysay inuu yahay sanadka Ethiopia ay dagaalka xoogan la gali doonto cadawgeeda gabi ahaanba ay barwaaqada ku gaari doonto dekedo cusub iyo berri ay ku qabsan doonto iyadoo gabi ahaanba Ethiopia si weyn looga dareemayo xaaladda colaadada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia dowladda Masar ayaa sheegtay inay daabuli doonto hubka aadka u culus ee gabi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka codsatay dalkaasi Masar iyadoo dhowaan la filayo inuu hubka aadka u culus uu si weyn oo toosa uga degi doono dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Itoobiya fariin culus u diray sheegayna inay harkoocaad kala bixi doonaan. Sidoo kale Xamse ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Xamse Cabdi Barre oo watay ugu yaraan 3 diyaarad oo ciidanka dowladda Soomaaliya oo qayb ka ah ilaaladiisa ayaa halkaasi ka degay isagoo kulamo la yeelanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waayadii ugu dambeysayba dowladda Soomaaliya u sheegay inaan gabi ahaanba ayna masaaridu ayna qayb ka noqon doonin ciidamada amniga ilaalinaya Koonfur Galbeed Soomaaliya Ethiopiana ay sii joogi doonto halkaasi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gabi ahaanba ku kala qaybsan waxa laga yeelay colaadan iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo taageerayaashiisa ay ku qeyla dhaaminayaan inay dagaalkan furmaha iyagu ugu horreyn doonaan. Hase yeeshee aqoonyahanka deegaanka Soomaalida ayaa arrintan si weyn u cagajiidaya iyagoo calaamad su'aal geliyay Itoobiyaankan ka tirsanay maxaan ku haysanaa tikraya axmaaro waxay diyaarinayaan sida gabi ahaanba xukunka ugala wareeg lahaa Nabi Axmed qaraaqadii cidna abigu cuslaa ayaana soconaya meesha xoogga axmaaradu ay dhulka axmaarada gabi ahaanba intii si badnayd gacanta ku dhigeen xoogga faran ay si xawaaro la ku socdaan TPLF-na qorshaha xiga ayaa qaadanaysaaba la yiri. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Farogod. Farogodow soo dhawow xaaladda ee dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia ee aad iyo aad bay u cakirantaa. Ethiopia waxay u aragtaa gaashaan buur xooggan oo ay Masar iyo Eritrea ka mid yihiin inay Soomaaliya garab siinayaan dagaalkuna uu mid culus noqon doono meesha dowladda Soomaaliya ay sheegayso weli inay u tartiibinayso Ethiopia. Marka xaaladani maxay u muuqataa? Ethiopia sanad cusub baa u galay sanadka colaadda bay sheegtay. Shudhow aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba inaga dhageysanaya. Ethiopia sanad cusub bay gashay. Sanadkan cusub waxaa la yidhaahdaa waa 2017, waa tirsiga taariikhda dalkaas Ethiopia, waana sanadka hadii behey kuusimo ogol yahay la leeyahay maxaan ku dhahayay 8 sanadii adduunka ka dambeysa, waana 8 sano ee ay magarnaysaa ee nimankii looran jiray Italiyaanigu ay gumaysan jireen gaar ahaan deegaanada Tigreega xilliga ay ku sugnaayeen ama dalkaas Ethiopia oo dulba ay hoggaanka u hayeen nimankii gumaysta ahaa ee reer Yurub ee gaar ahaan waddankii looran jiray Italiyaaniga. Marka sidaa daraaddeed bay uga reebeen sanadkan cusub. Madaxda dalkaas Ethiopia dhammaan way wada hadleen, waxaa kuwa waxaa hadlay kilalada way hadleen, ra'iisul wasaaraha wuu hadlay, labiyo maalinta qaranimada dalka Ethiopia ama calansaarka Ethiopia waa kii ka hadlahayay. Dhammaan waxay leeyihiin Masar. Horta Masar baa magaraysa nimanka kaadi kaa keentay. Masar kulli waa dowlad awood la weeyey oo Masar raftigeedu way dhibaataysan tahay oo stage kishanaad bay yay Ethiopia ku buuxinayaan. Marka dalagii ugu furaha badnaa marka qudaarta laga yimaado ee dhanka bariiska ay dhoofin jirtay Masar, biya loola ayaa bariiskuna biyo badan buu cabaa. Marka biya loola yahay waxa weeyaan nimankii dadkii masaarada bariiska beeran jiray waxaa lagu yidhi galley iyo sinsin iyo waxyaaba kala beerta lagu yidhi waxyaabaha maartay aan biyaha badan cabi beerta lagu yidhi. Marka masaarada odilba horta qarka u saaran nimankan 120 balyan masaarada aan waxay agdaadsan yihiin webiga Nail ayay agdaadsan yihiin. Biyaha ugu faraha badanna Blue Nailka ku yimaadaa oo dhanka Ethiopia meeshan buurahan lagu magacaabo hadii bay kuusoo cabay ayaa magaranaysa ayay ka yimaadaan. Marka meesha Ethiopia ay iyadu doonayso in ay magaranaysa koronto gaarsiiso gabi ahaanba qaaradda Afrika ama geeska Afrika oo dhan wada gaarsiiso oo ay lacaga fara badan oo aad u fara badan oo tiro badan ay ka qaado gabi ahaanba wadamadaasi. Marka meeshii waa la isugu atara jiraa masaaridu hub culus
oo kala duwan bay dalka Soomaaliya keentay ku badanna way keeni doontaa hadda waxaan arkaa hay'ad qandaraasyo dhulka hoostiisa lagu qodayo oo diyaaradaha kuwa ka duulay iyo kuwa soo galayaba halkaa ku xaroon doonaan oo laga qodayo oo Soomaaliya laga qodayo oo Soomaaliyana loo sameynayo dee ma garanaysaa loo sameynayo marka laba xaalo ayaa dagaalka ku qasbaysay nimanka Itoobiyaanka ah iyo masaarida Itoobiyaanka waa mide waxay rabaan dalka Soomaaliya gabi ahaanba inay qabsadaan way rabaan Itoobiyaanku tirada been bay ka sheegaan in badan baan sheegay Soomaalidu u sheegay 70 milyan kama badnaba waxaanay leeyihiin 150 milyan baanahay Soomaalidan way sii hor ordiday Soomaali baryoolay way sii hor ordi waxay dhihi Itoobiya waa 120 milyan 120 milyan oo haddana ma garanaysaa 2030 ayay haddana noqonaysaa 150 milyan qorshihii Itoobiya ay ayadu buunbuuninaysa bay Soomaaliduna siyaasigeed iyo qolo walba sii buunbuuranayaan waan gartay war Soomaalidu min raaskamoona la rascaasayr markii lasu geeyo waa 100 milyan kama badnana Soomaalidu waa 100 milyan Itoobiya kuna waa 70 milyan kama yacni waxba tira dheer oo isdheerihin ma ay jirto Itoobiyana dhulka ugu weynaa bay naga haysataaba marka taas horta waa taas weeye masaaridu marka waxay doonayaan haddii eebahay kuu samo ogol yahay in ay deemaarta duqeeyaan Itoobiyaanka duqeeyaan Itoobiya weliba meesha laisla gaadaya waxaa weeye haddii eebahay kuu samo ogol yahay ninka lagu magacaabo sidoo qorshaha labada ay laisla gaadahayo waa bixitaanka Itoobiya waa 28 December oo ugu dambeysamaktigu mandatekooda ku egyahay weeye xilligaasi hadday bixi waayaan Itoobiyaanku ama garoomada magaalada maxaan ku dhahay gobolka Garbaheer ee qabsada ama ha qabsanina waxa weeyaan dowladda Soomaaliya xasan sheekh muhogaamin ayuu dhagta laga gelin talaabo waqti ay Itoobiya laga qaadayaan talaabo laga qaaday hey. Itoobiyaankuna maanta waxa ciidan ku ah waa niman oromo ah weeye oromo marka waxay istuuseen riyo beena bay istuuseen riyadii Minilik bay istuuseen midii Mingist ay istuuseen midii Xayir Salaas ay istuuseen oo ay dhaheen maanta oromo idinka la dhaa xukunka idinka haya waxa weeyaan qabsada dalka Soomaaliya la wareega waxaan maqli jiray shimbir maalin bay dab qaado maalin kiina buulkeeda bay ku dhajisay xukun oromo maalin bay xukunka dalka qabsatayo maalin kiina waxaa kasoo hadhay dafdafdaf baa kasoo hadhay jabuuti baan qabsanayna Soomaaliya iyo Soomaaliland maan heshiis la galay Soomaali weyn baan qabsanayna war Soomaali ma taqaanaan war Soomaali maryoolay ma taqaanaan war niman yahow jooga war wax walba oo qof bini aadama ama kor loogu sheego ama hoos loogu sheego waa loo sheegay oromo oromo waa loo sheegay laakiin bal waxa kasoo horeeya ayaan ogaan doonaa kuraydan yararka ee abiyi meesha ku soo ururiyey markii dalka Soomaaliya meel walba la waro markaasay miyirsan doonaan waa mahadsan tahay faragooda waa dhab Ethiopia inaan dantana si weyn u garanayn baad moodaa oo maartahay ay colaad u sacabatumayso colaadaas oo waxa ay ka dhiibi doonaan ayadana ay dadku su'aal weyn ay ka qabaan ee xugaga axmaarada ee dagaalo culus ay ku jiraan dhulkii ugu ballaarnaana way qabsadeen deegaanka axmaarada waxaan ogeyn inay gebi ahaanba ay qabsadeen xuduudka Suudaan iyo isku xidha dalkaasi Itoobiya loona maaraan waayo lana geli waayo ciidanka dowladduna ay gacmaha ka taagteen ciidamadii gurmadyadaha badnaa ee la dareena gebi ahaanba guuldarro ay ku soo laabteen haddana waxaaba la leeyahay jidkii weynaa ee dhanka ay waqooyiga Itoobiya ayay hadda qabsadeen oo dheesi oo ah magaalo istaraatiiji magaalo ganacsi ah magaalo muhiim ah central ah ayaa hadda khalkhal ku jirta leeyahay go'doon ku jirta ciidada deegaanada ayay worldiyana ay kala gooyeen halkaana ciidamadeena ay gabi ahaan waxay qabteen iyo wax ay kala direen ay ka dhigeen marka awooddan faare ee socota ma laga yaabaa inay kasoo hormarto rabitaanka Abiy Axmed uu ku leeyahay bad baan ka dagaalamayna oo asaga meesha laga saaray inkastoo Itoobiyaanku ayna daahirin oo qoladii meesha qabsataba barnaamijkan ay u sii durbaantumi doonto horta maya Soomaalida la rabaa inay waxaan ka tabaabushaystaan nin baan weydiiyoon ku dhan yahay Itoobiyaanku maxay ugu madlan yihiin baan ama ugu heelan yihiin inay soola Soomaaliya ku duulaan wax kale ma aha waa tabaryarada waa tabaryarada Soomaalida inay kala qaybsan yihiin tabaryarada oo maanta leeyihiin dowlad awood leh oo ciidankeedii iyo qalabkeedii iyo sirdoonkeedii iyo jascinkeedii waxeeda midaysanta inayna Soomaaliya ka jirin intaasi ogtahay bu waa territory ma u dhaqaaqdo dekedaheedina ayada haysata laba xabbe uma dhaqaaqi karto marka Soomaalida horta waxaa la gudboon weliba madaxda hadda maanta dalka Soomaaliya haysata ee maxaan liqaa iyo maxaan dhacaada un kasoo hadhay in weji fiican ummadda Soomaaliyeed aan ku dhexlahayn iyo taageero aan ku dhexlahayn in ay weji intay samaystaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inay dhistaan ina ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la dhiso ayaa horta laga sugayaa Itoobiyaankan haddaan dib ugu soo noqono nimankan amxaarada ah amxaaradu dhaysi bay qabsadeen deegaankii Wolayto ama Wollo aan idhaahdee inta badan gacanta ku dhigeen
وحكرنا ما هي دولة إريتريا يا مصر بقت السود وفلسطين وهم كانوا كلا يسكر بينين وهم كانوا يسكر دول لسيجي أيها اللجوء اللي شاقة كقبت أبي أحمد يصهر الصومالي أهلم فرصة فرصة يسوي أهلم بقى هي نمان كي بس نعيت أوكر كرنايا أم وينها هارنا أيضا كما كان كيا جدل كيتوبيا يا جان سيو وح الله على وح يسوق أنا برتك أصل هيان مجال على السوق اللي مدو أي سوق لي هدولك والله بيا طبعا كون يهيبة كركي كي جوينا يان هي أم هارو مرك إنا كبيران إذا ما دفعنا وأيهوب كوا دقادان يجي بقى هرتا قلدا دولة دي أرمرة أيها قصبتي مركا نمانكي فانا لو رجري ولو قري لأي هاي ديسي بحر يا ريسان قون ربا مقرسة ديارات مويان عن لغو تيكرين مقالة دي عاصمة دي ايه محاقو ده بحر دار بأي دان قوة دونسان هبين كي إيجا ما موشا ما نكينا قولادان دولة ده ما موشا ايه تولو ينكي إيه دقمو إيه دقمو ينكو ده لابا بقول او دقمو واح كلو بي قبصة دين يا بحارة دو قبصتي مركا حالات ده مرك اللقيم يدلك إتوبيا خطرت أقوينات بوسارية نوع أي تهي أي جرها أمن كقرن كدلك إتوبيا واحد لو ما قعتري أي مالني وجود بس واحد كشر يعني حالة إتوبيا يصير لو بتبادل كره وحال لو بتبادل كره بالي إتوبيا لوسي تشيل يا صومالي صومالي نص جديد لوسي الله يده هذا مصر يا وحال نقصو الدوري يا صومالي نقصو بل إني ضدكم مذوبان وحال لو أردت هدان سمينون إذا ما دي حاجة جينو فانا اود سو جبسنا اد سبل فدين ما هي ولا بدرن مي دورو ما خا سمينا marka waxa weeyaan horta xaalada faaru halkaas ay maraysa wqooyiga dalka ethiopia waa meesha la yiraahdo ethiopia isbedelkeedu wuxuu ka dhacaa wqooyiga ethiopia ethiopia waxay ka burburtaa wqooyiga taariikhda sida lagu hayo isbedelka meeshu ka dhaco waa wqooyiga wqooyiga bayna maanta isbedelku ka bilaabmay maana dhaweeyti wad la socoteen warbaahinteena horaan ku tibinay waxa weeye magaalada addis ababa ganta la gaarahay ayaa laga soo tuuray meesha lagu magacaabo deegaanka amxara laga soo tuuray oo ku dhacay addis ababa duuleedkeeda ku dhacay oo khalkhal galay marka waxa weeyaan waa arrin khatarteeda leh diyaaradaha dadka la socda iyo dadka dalxiisamaba jira ee transiga ku ah ayaa lagu leeyahay haddaad wax u dheelkaada ka soo baxda anigu mas-uul kama nihin waan garta musqusha hadii aan hudhalka kugu taxala waxaad cuni lahayd hoteelka waad ka heliyay halkaa taransi halkaa maxaa ka soo bixin baa hadal ka soo baxdo waa lagu af duubani hey youtube ma taarka se maraysa waxa kale oo idan jirta oo walaac xog laga muujinaya ninka lagu magacaabo shido hadii ay bay ku soo moogol yahay shirki uu turkigu qaba qaabinay ethiopia iyo balki iyo somalia ayaa magaraysa loo madlan yahay labaduba fariimaha loo diray labada wasiirada arrimaha dibadeed ba فريما الله درو ليه بل سوسة النقطة شركة أنا وح كسب حيا بجفت وين قال ويتوب وحبي تاجن تهيبة أما قبصنا إذا لينه وإن كل سو دوله أما بد نصية وح نصية ولجا يا الله وح كأغلى حن أو ك أو كذا نبحن أو كوه حن أنا معك ما نحن الصومال ده بكهم يتوب يا مركي الله فيك هذا الصومال حكوين وحكوين يين ما نحن الصومال ده كوت ترمي بالمصدق dadkii dowlad deegaanka Soomaalida ayuu wuxuu ku tirsanayaa Itoobiya si fiican u sii noqdo Itoobiya nabad ma ogolaydina Itoobiya waxa ay aanan jabeero goor ogolayn in la ogolay bal Saciid Cabdullaahi Danata ummadda Soomaalida umida qarnahay ee ku haya qarnimada Soomaalida wuxuu dhig qadan kalena qarnimada Soomaaliya xaga ganacsi baan wada leenahay ummadi Puntland waxa weeyaan uu dhacay ninka arkayso ummadi Puntland uu dhacay balday hadeebey bal lafta gareeday balasta garanta asagana bal ahmed madobe meel gaar ah asagana ku xirantay waan gartay balday xasan sheekh maxamuud oo asagu musuq iyo dawlad wax la dhacan mooyaan iyo wuxuu heereeyo iyo umada Soomaaliyeed inuu si kala geeyo mooyaan dawladnimo iyo qaranimo midna aan garanayn baa adu u fiirso waa maxsan tahay faragoodo raisul wasaaraha Soomaaliya ee fariin u diray dawladda Itoobiya wuxuu sheegay inay is yaqaanaan Itoobiyaanka iyo Soomaalidu dalka lagu wuxuu yiri waa dal madax banaan cidna ka bari mayno madax banaanida cidda doonaan la heshiin kara cidda doonaan keeni kara cidda doonaan bixin karaa wiil sidoo kale wuxuu sheegay Itoobiya in ay ku doodayso kali oo miiska ay soo saarayso heshiiskii MOU ee Soomaaliya la galay dawladda Soomaaliya noo sharciyeyso haddii kale waa dagaal marka dagaalku umay noqon biiri anagu dhul ayna siin mayna badna ayna siin mayna laakiin waa dagaal biiri baydhabuna ka dagaal leeyahay ka waran horta baydhabu ka dagay waxa weeye ra'iisul wasaar waxa filayaa inuu deelafta gareen inuu safiic loo hadlo doono baan u malaynayaa leader war Itoobiya la doorsan laga naqaan war Itoobiya waxa weeye xabaanteedii wadata ee ku dul dagtay adiguna kursiga ku ilaashanay cid kursi kuma soo socotee rekonfur galbeed oo meesha ku karaa seegina u dhigi doora waa ila taa horta
ريكون فور قلبيدنا فرين بروت هاركا نوغا درينا هي وفور قلبيد هذا يتوبيا اي ادربان توما يسو انا قا يتوبيا قرون لنورين هي قرن يسالي توبناد مركي انجلسي وكوري جي كوري سيقال بقل كوتر يافرتي الى يومنا هذا لن نولا هي لحدن يافرتي دولد الصومالية اي اذن عد الله ونحرستي اي دقا كسو قاتو دولي امد الصومالية دقا كسو قاتي شب هدي نصر الله اي واساس الله ونحرستي اما هقانك كاها مقتل داهير بالا دقالات هي صومالي قلبيت بالا دقالات وانجل اونا لف بالا دقالات زي اتحاد بالا دقالات وحوي امحار انا صومالي اذا كان قانا قفكي امحار ادربانتوم هاي يو امعيشي يو امحار انا اذا كان قانا هي ايتوبيا انا قاعد كان نقانا مركه قولنا هي باي دبي عمك نودو دربانتوم هيا دوي كو خلدين ما بقرن هيا دقه كده ما قرن هيا هي دقه كده ما قرن مركه عبد العزيز لفت قرن وحوي وانو ارغنا حسن الشيخ محمود مركه بربر لغا فري انه سياسه حيه هي حسن الشيخ محمود دم جديد يو مسق يو انت دوله حميسه يو دوله ديسو ان ما قرن سا ايمها سكو ميريسن ايان وانو اوغنا هي لكن كما دغنا قرنمه دلك الصومالي ام حالان او غلي كما دغنا دي هي كما دغنا وان غير marka waad mahadsantahay ee faragudow ee waa dhab ee maartay dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inayna gabi ahaanba ayna si weyn ayna u kala garanaynin Itoobiya waxa ay gasho iyo waxa ay maartay ama waxa ay gudday iyo waxa dhibkeed inay kala garanayn moodaa ku fogaalbaadna waxaad moodaa in barnaamij khaldan ay gabi ahaanba ay aaminsan yihiin baad moodaa hadii Cabdi Cali lafta galan Itoobiya ka una xariis mooday shaala taariikhaha hore uu la socdo sababtoo tahay وحاركي أن يرى ركوب فرق البيضة والله هي ورتوب ويدن يا أبيوش أبيوجن أي دي شيء وحن اللوبي كرماء لكن السياسي الكلية ترى استها يوم الضد كان لوب جوينن السبب كان فرق ده وحاس صوب بحدي وترى زوجة هذا كذا يصير وضعنا نعم لجوزة حمزة بعد ما كل وحن مرة نسير ركوب فرق البيض استد دونان تاريخ يوتيوب من واخر دونان ركوب فرق البيض أقوان يوتيوب يا كتب من بعد مودة ورقم بدل إن أولهن يا سكع دينز سامت توقف إلى حرية سي مدح بناني سي إنه ما تكتب يجوميس يده حن لا هذا إيه تسوى با توا وحجر إنه ولا أم بعطينا الساعة وراك وفرق البيت يكتب يان كان لا جوا قبل يعني إذا ما ده يكتب يان سد أول ما عملها متاسع تصاره وفلم سامت تقول إنه وراك كلهم عاملين ودرينا ودرينا يسوي وح وانا جا ونحل كاسي جبي هم با ونسا إنه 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 ما كاسي إنه وهن حاسو بحي مقالة ولا شيء إن عيد مرها كونفرق البلد يهين أو أستان تيتوب بيرود يجي علامة هالكاس يتي كونفرق البلد أو كتر جبيس إن عيد المامور قبلات يهاي ويتوب كتر سن أو تي أستان سوالي على غير جي نوم با تيك توك مقالة كده دبي يوم عيد كاس قبل أو ده هي وحنا عيد كونفرق البلد سوالي لكن ده علامة تيتوب بيا يا لا بد علامة بس أستان تلوود الجيم من تي قرنك إن تي تدوق القبلات كا وحنا ليه وعيد ما وعيد مثل التبري والرمين من تيجي تيتوب كعوي عند قال marka arintaasi soo socda waxba kuma ee horta waxa weeye lafta gareen iyo hadii bay ku soo mogol yahay hadii hadalkii waa dhameeyay lafta gareen xasan sheekh maxamuud iyo siyaasad xumada ka jirta koonfurta soomaaliya inuu dhaho Itoobiya aanu gali oo ciidankii u galiyo oo wasiiradii u galiyo oo maamulkii soo idil uu Itoobiya u daba fadhiiso horta waa dulinimo wey taas gar kuma helay villa soomaaliya waan ognahay inta heer xumaa soo idil baa ku idil musuq baa ku idil dowlad xumaa ku idil tayayna lahayn waxa weeye dad siyaasada garanayna ahayn xasan sheekh maxamuud baa ugu horay dadkaas waanu ognahay laakiin kama dhigna villa soomaaliya iyo qorshe xumadeeda kama dhigna amxaaran u geli reer koonfur galbeed oo arintaas waa may may xasan sheekh maxamuud waa nin waxa weeye si sharci ah ku jooga wey wayna ka dhamaanaysa oo hal sano iyo barba u hadhay hal sano iyo barka u haray baan Itoobiya u gelaynaa ya aqliga bani aadam ama soo raysanayo xasan waxa weeye cid walba ka soo horjeeda xasan waxa weeye waa maamul xuye laakiin arintaas kama dhigna anagoo koonfur galbeed oo maxaa ku dhaadiri ma fadaas ama raxweena ya baash u galeena adeer oo baal u galmeysaane waxa weeye anaga baa ka sukeynaba koonfur galbeed anaga ka sukeynaa nimankii maxaa ku dhahay Soomaaliya baale nimankana noo jiido idinku ma uma gali kartaan hay Soomaalidu waxa uu sheegay aad ka rawo rusheen war Soomaaliya Itoobiya isma gaareysan Itoobiya qofkii gumaysi doonayo anaga nasoodniya dadsiida ba fariisan waa wa xaqiiqo turjumaan oo qoraysan turjumaan oo qoraynaa anaga soo dowlad degan ma nihin anaga yey nasiida ba fariisan oo waxay noo si noqon hayaan maxaan ku dhahay maamul anaga noo hostay noo si noqon hayaan maxay ka doonayaan Itoobiya dad soo toos wax maana kuma xirmayaan de anaga banu ogolay baday Itoobiya anaga waa hor arinta kara saxayna
wax Soomaaliya la yiraahdo oo Itoobiya noo dhaafi karta sideedaba ma jirto. Soomaalida soo ordaysa ama musabbixii qoladooda ha ahaato ama lafta garan ha ahaato Itoobiya isgaarhayaan ma jirto. Annagaa dowlad deegaana, annagaa Itoobiya heshiis kala saxiixanay, haddiiba annaga Itoobiya aan ku qasbannahay oo waxa weeye Soomaaliya intay lagu hanaqabatay halgankii ay fashiliyeen oo meel walba ay naga fudhiyeen Soomaaliya inay Addisaba gaadho waa ninka xalutay. aad iyo aad buu mahadsan yahay farogga daawada iyo idinkuna waad mahadsan tihiin barnaamij sii sheer galay meel fogna gaadhsiiya inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonno sidaa iyo nabadgelyo.